degada Hobyo waxaa dhismaheeda loo galay saxiixa mashaariicyo kala duwan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku dadaalayaa sida ay u howlgali lahayd degada magaalada xeebeedka ku taala. Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdullaahi Cali Axmed, ayaa sheegay in bilowga sanadka soo aadan 2021 Galmudug ayay Hobyo ka hirgelinayso degad macmal ah, waxaana maamulka degmada uu sheegay in mashruucan Galmudug ay ku taageerayso dowladda Talyaaniga. Runtii waxaan ugu soo socda maalmaha soo socda oo bisha gudaheeda ama toddobaadyada lagu soo aadan, waxaan rajaynaynaa in magaalada Hobyo laga daahfalo laga bilaabo dhismihii dekadii jetiga ahayd ee kalluumeysiga ay nooga bixiyeen kharashkeeda dowladda Talyaaniga ama Italian Cooperation aad layihahdo kaalmada Talyaaniga ay aad u qaabilsan oo 2017-kii soo bilaabatay 2018-na hawsheeda ah in la sameeyo la howlgalay, laakiin nasiib darro dhacday awgeed in injineeradii ninkii injineerka ee shaqadaas waday oo ku dhintay diyaaradda Ethiopian Airways darteed iyo COVID-19-ka ay dib u dhac u keeneen. Qorshuhu wuxuu ahaa bisha November idinkadaas ay dhammaato hawsheeda nasiib wanaag, laakiin waxaa daa khayr ku jira wixii Ilaahay qoreen oo cid wax ka bedeli kartaa male. Sababahaas awgood dib u dhac inay ku yimaadeen oo aad ogtihiin in waddanka iyo dalka iyo guudaan adduunka idilma COVID-19-ka inuu dhibaato ku hayay. Maalmahan ugu soo aaday hawsha soo bilaabaya, waxaana rajaynaynaa dhowr bilood gudahood in lagu soo gebagabeeyo oo ah bisha November ka bilaabanaysa. Taas waxay noo fududeyn doontaa saddex waxyaabood isdul saaray. Kow, waxay ka jawaabaysaa dreamka ama riyadii reer Hobyo ee ahayd in dekad laga howlgeliyo magaalada Hobyo. Labo, waxay ka jawaabaysaa baahida bulshada ay u qabtay dekadaas oo ah laba nooc: mid mashruuca loogu talagalay ah in kalluumeysatada ay ka faa'iideystaan baarkan ay u noqotay qayb ka mid ah doomaha kalluumeysiga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxaan uga faa'iideysanaynaa isla deegaanka in doomaha ganacsiga ay ka faa'iideysan karaan maadaama ay tahay deked macmal ah ama jeti ah ama nooca biraha la isku xiro portabelka ay u yaqaanay dadka. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Heykal, Raadiyo Televishinka City, Muqdisho.